nti wa ano wanaagsan daawadayaal halka nagala socotaan waa shabeelle jhanel iyo caasimada jhanel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysayaad nagu soo birayso ha hilmaamana in subskribeka aad nagu taageerta si muuqaan loo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid maanta waxaynu soo qaadan doonnaa dagaalka ruushka ukraine oo markaasi galay maalinkii sagaal boqol iyo lixiyo labaatanaad waxaana weli weerare xoog leh laga soo sheegaya qeybo badan oo kamid ah waddanka ukrain xili ciidamada e qalabka sida ay dalkaasi ukrainena iyagana ay geysanayaan weeraro laga soo tabinayo xuduudda ay markaasi wadaagaan labada waddan waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee ruushka oo goorsii horeysay markaasi sheegay in ay qabsadeen isla markaana ay gacanta ku dhigeen magaalada lagu magacaabo ee nevrof difka ee dhanka bari ee dalkaasi ukraine xilli ciidamada moscow haatan ay qarka usaaran yihiin in gebi ahaanba ay qabsadaan magaalada istraatiijiga ah ee pogrovosk magaaladan maanta ciidamada ruushka ay markaasi qabsadeen ee dhanka bari ee dalkaasi ukrain ayaa la sheegayaa in ay ku noolaayeen in ka badan afar iyo toban kun oo qof ka hor februaaio laba kun laba iyo labaatankii oo dagaalka ruushka ukraine uu markaasi si rasmi a u qarxay dhanka kale dowladda ukraine ayaa sheegtay in saddex qof oo dhaawacyo ay ka soo gaareen weerarkii gantaalada loo adeegsaday isbuucii hore ciidamada ruushka ay ka geysteen caasimada boltava in maanta ugu dambeynba ay u geeriyoodeen dhaawacyadii soo gaaray taasi oo tirada dhimashada markaasi ka dhigayso konton iyo siddeed qof weerarkan seddexdii sebtembar ciidamada ruushka ay ka geysteen magaalada boltava ayaa waxa uu ka mid noqday weeraradii ugu xooganaa uguna xumaa oo markaasi ciidamada ruushka ay ka geysteen gudaha dalkaasi ukrain iyagoona markaasi beegsaday xarumo militari oo ku yaalla caasimadda boltava halkaasi oo saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee ukraine lasheegayba la sheegaya inay ku dhinteen dhanka kale ciidamada ruushka ayaa duqaymo waxa ay ka geysteen caasimadda sami ee xuduudda labada dal ay markaasi wadaagaan halkaasi oo laba qof ay ku dhinteen halka afar kale oo laba ka mid ah ay caruur yihiinna ay markaasi ku dhaawacmeen duqa magaaladaasi olexey dorosidenko ayaa waxa uu markaasi sheegay in weerarkan sidoo kale ciidamada ruushka ay ku burburiyeen guryo badan iyo gawaari badan oo shacabka <muchas> ay halkaasi <muchas> <muchas> kulahaayeen <muchas> dhanka kale shan qof ayaa goor sii horeysay la xaqiijiyey in ay ku dhinteen weerar ciidamada ruushka ay ka geysteen gobolka donesk ee bariga dalkaasi ukraine saddex qof ayaa markaasi la xaqiijiyey in weerarkan ay ku dhinteen halka afar kalena ay ku dhaawacmeen magaalada kostanifka sida uu markaasi xaqiijiyey gobnaha gobolka dneskdim villashkin waxaa sidoo kale jira laba qof oo kale oo iyagana ciidamada e ruushka ay e, maanta ku dileen magaalada lagu magacaabo toresk ee ka tirsan egobolkan donetski ama ilaa labaatan kilo miter markaas u jirto magaalada kostanifka oo sidoo kale ciidamada ruushka ay e, maanta duqeyma la beegsadeen dhanka kale ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ukraine ayaa maanta sheegay in cutubkooda difaaca hawada ee air e, deffence unitka in ay hawada ku burburiyeen oo ay ka hortageen shan iyo toban ka mid ah labaatan iyo saddexda diyaaradood ee nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska iyo halka gantaal oo ciidamada ruushka ay kusoo weerareen qaybo kamid ah wadankaasi ruushka sida ay ku sheegeen qoraalka ay soo saareen cdmdrkeedakaasr aleeyiiin ciidamada cirka ee dalkaasi ukrain waxay leeyihiin laba diyaaradood oo nooca aanduuliyaha lahayn ee dronska ah iyo saddex gantaal oo kale oo ciidamada ruushka ay soo tuureen sidoo kale kuma aysan dhicin halka uu bartilmaameedku ahaa ama halka ciidamada ruushka ay doonayeen in ay beegsadaan oo ay duqeeyaan dhanka kale sahafi layask oo ah gabanaha gobolka nepro ee dalkaasi ukraine ayaa maanta sheegay in weerar ciidamada ruushka ay ka geysteen caasimadda ee pavlorahad in ay ku dhaawacmeen ee shacab e tiro badan iyadoona tan iyo shalayto weeraradii ciidamada militariga ruushka ay ka geysteen gobolkan ay ku dhaawacmeen sida haatan la sheegayo ilaa siddeetan iyo laba qof oo lixdan ka mid ah xarumaha caafimaadka ay ku jiraan oo la dabaybayo burburka ee mid ka mid ah diyaaradaha daroonska ee ciidamada ruushka ay doonayeen inay ku weeraraan qeybo ka mid ah dalkaasi ukrain ayaa haatan la sheegayaa in ay ku duldhacday dhismaha baarlamaanka ee waddankaasi ukrain ee caasimadda kiyev sida lagu sheegay qoraal rasmi ah ee markaasi kasoo baxay e dowladda dalkaasi waxaa aas loo sameeyey in ka badan konton qof oo isbuuci aynu soo dhaafnay ciidamada ruushka ay ku dileen caasimada poltava waa sebtember saddexdeedii waxaana usoo baxay shacab tiro badan kuwaasi oo kasoo qeybgalay aaskan oo lagu qabtay e qabuuraha ciidamada militariga ay kuleeyihiin meel ka baxsan caasimadda ama duuleedka caasimadda burtava dhanka kale wararku waxay tilmaamayaan in saddex qof ay ku dhaawacmeen weerar ciidamada ukraine ay ka geysteen magaalada lagu magacaabo shabikino ee gobolka belgroodka ee xuduudda ay wadaagaan labada dal sidaa uu xaqiijiyay gobanaha ee gobolkaasi viachlef gladkof dhanka kale wasiirka gaashaandhigga ee dowladda ruushka ayaa goor sii horeysay waxa uu isna markaasi xaqiijiyey in ciidamada moscow ay si rasmi ah oo la wareegeen tuulada lagu magacaabo kalinof ee gobolka donesk ka tirsan ee bariga dalkaasi ukraine tuuladan kalinof ayaa sidoo kale ilaa labaatan yo ilaa labaatan iyo shan kilomiter waxa ay u jirtaa caasimadda bogrovosk ee waqooyi bari ee dalkaasi ukraine halkaasi oo la sheegayo in ciidamada ruushka ay ku dhow yihiinba in ay qabsadaan gebi ahaanba magaaladaasi dhanka kale ciidamada ukrain waxaa u suurta gashay in ay beegsadaan bahaar ciidamada ruushka ee u hubka ugu keesanaa oo ku yaala caasimada varonef ee xuduudda labada dal waxaana ay ku weerareen diyaarada daronsa sida wakaaladda wararka ee routerska ay maanta tabinayso gabanaha gobolkaasi oo lagu magacaabo alexandr kuzef ayaa waxa uu markaasi sheegay in diyaaradan ay ku dhacday baqaarkaasi isla markaana dab xoogan uu ka kacay balse aanu jirin dad halkaasi ku waxyeeloobay haddii a ahaan lahayd inay ku dhintaan ama ay ku dhaawacmaanba weerarkaasi waxaa sidoo kale uu sheegay in boqolaal qof oo goobtaasi ku sugnaa in ay suurtagashay ama ay suurtagal noqotayba in goobtaasi laga badbaadiyo oo aga durdhaa kalemadawenaadalkaasirainldr wmanta wasiirkii hore ee soo saarista hubka ee dowladda ukrain alexandra kameshin uu usoo magacaabay in uu noqdo la taliyihiisa kaaska ah ee arrimaha istraatiijiga xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi mareykanka antony billincon ayaa berito o isniin ah waxa uu ku wajahan yahay caasimadda london ee dalkaasi ingiriiska waxaana halkaasi uu ku sugnaan doonaa isniinta iyo salaasada waxaana dowladda uk uu kala hadli doonaa dagaalka ukrain xasuuqa ciidamada yuhuudda ay ka wadaan khaza iyo sidoo kale arrimaha ee ka taagan ee waddamada qaar ee caalamka sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay xafiiskiisa anthony billinkon waxa uu doonayaa in dowladda u k uu kala hadlo taageerada ay u baahan yihiin ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ukraine iyo sida ay oga go-an tahayba in ciidamadan ay ku helaan gantaalada ay u baahan yihiin iyo qalabka lagu difaaca hawada ee air defence systemka dhanka kale haddii aynu fiirino wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka weli ka socda wadankaasi sudana boqollaal qoys ayaa la sheegayaa in ay ka carareen waqooyiga caasimadda khartuum ee dalkaasi sudan tan iyo shalayto xili dagaal aad u qaraar laga soo sheegayo saldhig military oo halkaasi ku yaallo oo ay ku dagaalamayaan ciidamada militariga iyo kuwa dacmu sariiqa ee rs fta ee dagaalka ka wada wadankaasi suudan xubnahan hubaysan ee r s ft ayaa waxaa wararka ay markaasi tilmaamayaan in afartii sebtember ay weerar kusoo qaadeen saldhigga xatab ee waqooyiga caasimadda khartuum waxaana saldhiggan taniyo abriil sanadkii laba kun iyo saddex iyo labaatankii oo dagaalkan uu qarxay gacanta ku haya ciidamada militariga ee dalkan suudan oo uu hogaaminayay generaal cabdulfataax alburhaan hayeeshee r s ftan waxay doonayaan in saldhiggan gebi ahaantiisaba ay markaasi qabsadaanmarka gudaha saldhiggan iyo e dhismayaasha ku hareereysan waxaa laga soo tabinayaa dagaal aadu qaraar oo hubka noocyadiisa kala duwan la ysku adeegsanayo xilli sidoo kale diyaaradaha ciidamada militariga suudaan ay leeyihiinna la sheegayo in duqaymo xoog leh ay ka geysanayaan halkaasi xubnaha hubaysan ee r s fta waxay bilaabeen marka in weeraro ay ku qaadaan dhismayaasha ku hareeraysan ama ka agdhow saldhiggan halkaasi oo shacab tiro badan ay ku dileen qaarna ay ka afduubteen sida wararka haatan ay tibaaxayaan inkastoo aanan la xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee shacabka reer sudan sí ee halkaasi lagu dilay ama laga aduubtay oqayaa la sheegaya in ay haatan ka qaxeen waqooyiga caasimada wadankan ee sudan ee artuum oo dagaalkaasi uu haatan kasocdo daaawlika socdo udan ee udhexeey militariga iyo rsfta ayaa waxaa markaasi la xaqiijiyey inku dhawaad laba boqol oo kun oo qof in ay ku naf waayeen halka inka badan toban milyan oo qof oo kalena ay markaasi ku barakaceen iyadoona qaar badan oo kamid ah shacabkaasi ay u carareen wadamada ee jaarka la ah sudan jimcihii aynusoo dhaafnay ahayd markii qaraamada midoobay ay digniin adag kasoo saareen dagaalkan weli kasocda halkaasi iyagoona sheegay in haddii bishan sebtembar aan gargaar bani-aadanimo la gaarsiinayn shacabkan reer sudaan in shan milyan oo ka mid ah oo caruur ay u badan yihiin in ay qarka u saaran yihiinba in gaajo macluul iyo haraad ay ugu dhintaan gudaha waddankaasi suudan dhanka kale madaxweynihii hore ee waddankaasi maraykanka donald trump oo u sharaxan xilka madaxweynaha ee waddankaasi ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in haddii lasoo doorto camalo haris oo ah ku-xigeenka madaxweynaha ee waddankaasi oo loosoo doorto in ay noqoto madaxweynaha waddankan bisha nofembar ee sanadkan aynu ku guda jirno in israel ay u dhammaatay ninkan trump isaga oo codad ka raasanayo israa'iiliinta ku nool maraykanka iyo dhammaan shacabka maraykanka ku nool ee yahuudda ku taageersan xasuuqan ay wadaan wuxuu yidhi waddada kaliya e israaiil ay ku guulaysan karto isla markaana ay ku badbaadi karto in ay tahay in aniga aada iisoo doorataan in aan noqdo madaxweynaha waddanka maraykanka waxa uu ka dalbaday codbixiyaasha dalkaasi maraykanka in aysan codkooda siinin camaala haris oo uu sheegay in israaeil سيدي لو بربرين لحا إن حدين لصود دور تبا إزرائيل حال سنة أما الله سنة كدب أي سور تقل نقون دون تبا إن قبي أحام بالوايو أي بربرتو مشارحة كا وحا أو شاقة إن إساقو يهي شخصيه أوغوها بون إيه هور استاهي كلا ديال كيس دحاد الدوني دا أو هاتن أو شاقة إن قرك اللو ساري يحي إيه وليبا إن إساقا أو كليا أو يهي شخصي سواف جاري كلا iyo burburka ka socda bariga dhexe oo israel iyo xulufadooda ay markaasi sababta u yihiin trump iyo camalo haris ayaa haatan waxay isku diyaarinayaan dood culus oo markaasi ah dooda madaxweynaha ama presidential debate walo yaqaano kaasi oo la qaban doono maalinta salaasada ae markaasi nagu soo aadan waxaana lagu qaban doonaa magaalada filadelhia sida wararka haatan ay markaasi dibaaxayaan waxaana trump uu hadalkan soo jeediyey xili doodaasi haatan si weyn loogu diyaar garoobayo waa tahay intaasi a nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen shabeella janel iyo caasimadda jaanel fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay o aad nagu soo biirayso hilmaamin in sabskribeka aa nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aada u xiiso badan aada halkan uga bogatid tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aada u xiiso badan